si guud marka loo eego waxyaabaha dowladda u qabsoomay, xukuumadda u qabsoomay, iyo waxa u qorshaysan iyo waxyaabaha naga qabyada ah ayuu madaxweynuhu intaba kaga hadlay. Arrinta uu aadka u adkeeyey ee iyadana madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ahayd arrinta in wax soo saarka gudaha la kordhiyo. Soo dhowa xilli cabdikariin isaaka waxaad ka qayb gashay kudda sanadadkii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu jeedinayay golaha baarlamaanka, bal faahfaahin naga sii arrimaha uu ka hadlay madaxweynaha iyo khudbadda ay kaagaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin CBA TV iyo Ibraahim, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta oo ay tahay 9-kii bisha May 2022-ka waxaan ka qayb galay khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka horjeediyey labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa khudbadda dastuuriga oo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii madaxweynaha runtii waxa weeyaan qodobka dastuurigii uu ku waajibiyey. Sidoo kale khudbadaasi madaxweynuhu wuxuu ku soo qaatay arrimaha bulshada, wuxuu ku soo qaatay arrimaha dhaqaalaha oo xaaladda dhaqaale ee dalka kaga hadlay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay oo runtii golayaasha ka horjeediyey kaabayaasha dhaqaale ee dalka halka ay marayaan, sida dhismaha dekedda Berbera, wadada koridoorka Berbera koridoor, wixii nooga qabsoomay iyo halka ay wax marayaan. Sidoo kale wadooyinka kale ee dalka ka socda, wadada Oodweyne Hargeysa, wadada Saylac, dhammaan wadooyinkaasi iyo runtii dekedaha dalka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka, dekedda Mayd, iyadana dhismaha wadada Ceeringaabo oo runtii dowladdu $40 million ay ku bixisay, iyadana dhammaad ku dhow oo aad iyo aad 95% ay noo dhan tahay. Guud ahaan arrimaha kale bulshada oo xaaladda biyaha iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda arrimaha dibadda ayuu khudbadiisa madaxweynuhu kaga hadlay. Si guud marka loo eego waxyaabaha dowladda u qabsoomay, xukuumadda u qabsoomay, iyo waxa u qorshaysan iyo waxyaabaha naga qabyada ah ayuu madaxweynuhu intaba kaga hadlay. Arrinta uu aadka u adkeeyey ee iyadana madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ahayd arrinta in wax soo saarka gudaha la kordhiyo oo aynu Soomaaliland ahaan isu tashanno. Dowladduna intii tamarteeda ay runtii wax badan in wax soo saarka gudaha iyo maciishada aynu dibadda ku xidhannahay, maadaama xaalado dagaal iyo xaalado colaadeed ay dunida ka soo cusboonaadeen oo dagaalo siyaasadeed oo dunida ay saameeyeen, gaar ahaan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Marka anigoo kelmaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan halkan runtii shacabka reer Soomaaliland, ganacsatada reer Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaalilandba aan jeclaan lahaa inaan u soo jeediyo inaynu kaabayaasha iyo qalabka inaga caawinaya inaynu u diyaar garowno in wax soo saarka gudaha aynu kordhino, oo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha intaba aynu kordhino, si miciishadeena aynu markaa dibadda kaga xidhan inaga xidhan ay u yaraato, oo xaaladaha maanta dunida ka taagan in sicir bararka iyo miciishada kor u qaaliyooday ay saameyn karto, in biyo xidheenno wax soo saarka beeraha lagu kordhinayo oo lagu waraabin karo, looga faa'iidaysan karo, aynu samaysano qalabkiisii ugu diyaar garowno xaalad kasta oo inala soo daristana wixii awooddeena ee tamar dhigtay. Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Markaa si guud runtii khudbadaas waxay ahayd khudbad taariikhiya. Arrinta doorashooyinka oo dad badan iyo xisbiyadu intaba ay u dhag taagayeen ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Waxa uu sheegay in ay shisaaran yihiin doorashadii waqtigii xisbiyadu laysanku ka dhacay iyo doorashadii madaxweynaha, intaba tala qaradana loo baahan yahay. Xukuumadda iyo madaxweynahana ay ka go'an tahay inay doorashooyinka qabtaan, laakiin sidii laisu waafajin lahaa uu diyaar u yahay in tala qaran laga yeesho. Runtii shacabka reer Soomaaliland waxaanu usoo jeedinaynaa annagoo golayaashii qaranka ah inaynu gacmaha isqabsanno, wixii naga dhexdeenana aynu runtii tala midaysan ka yeelanno. Taasaynu Soomaaliland halkay maanta taagan tahay horoga sii soconaysaa. Marka guud ahaan waxay ahayd runtii khudbad aad u qiimo badan. Madaxweynuhuna xaaladda dhaqan dhaqaale iyo bulsho ee dalka iyo halka ay marayaan, hadday siyaasadda arrimaha dibadda tahay iyo hadday kaabayaasha dhaqaalaha tahay, wixii xukuumadda qabatay iyo waxa u qorshaysan, wax badan wax laga yaabo meelaha qaar inay wax badan qabyihin noo yihiin, laakiin dhammaystirkeeda iyo kamaradhalinteeda waxaynu ku gaadhaynaa wadajirkeenna iyo wax wadaqabsigeenna iyo wixii runtii inaga dhexdeenaa inaynu wada hadal iyo wada tashi iyo midnimo gacmaha umadda reer Soomaaliland gacmaha isqabsadaan aynu kaga baxanaa. Waxaynu rajaynayaa insha allah ilaahay sanadka sanadkiisa inaynu ugu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaynu ku jirnaa waa bishii May
وبشي جمهورية الصومال على نفسه نقطة حرب مدينة ذا ستيتون كم بيسودو شعب كرس الصومال ما حسوا شيء ذي يعني قرن المدو ذا يولا المدو ذا يولا الشدو ذا إلى عشلان وحي ترتن حزبية قرن كرس الصومال لأن هدو دور شد وقت يجي قدرنا شعب كرس الصومال يعني حق ولا يهين حزبية يا عدا واركان يعني مسير كودا يسوي ذي كرتاع دورتان أنت كهر السنة هنتي ولا المدينة يودر الشدين الله يلاليو أنت هسه مكسوك قبل قبيني أدي أدون مع سنتين لمان صحافة الرئيس سومالان يفرصة أن هذه السنة كل بدنا نلقى خير هذا. أن حليب عبد الكريم واحد شكت مدحينه مالها وتابتينا كم تهاي وحصل صار كجودها بيرها مركي مدحينه عبد الكريم تبي تون كقول لي تورشين ذا تجيدا حيابو كمين كقول واحد كم تهاي وحصل صار كطلقة وكرو قاضية مكون مقطعين حكومة مدحوين بيح أنت طلابة قاضي نعم وحصل صار كا أو طلقة سفلنا شجاري. أن runtii wali wax soo saarkeena guduhu aad buu hooseeya waxaanu u baahanahay inaan halka kor uga sii qaadno een waqtiyadii hore si ay hanjirtay waxa lagu daray laakiin heerkeen u baahnaan wali uma dhawin arintaasina waxa u baahan tahay inaynu runtii farsamadeedii iyo dhaqaalahiina isugu geyno si aynu wax soo saarkeena gudaha u kordhino marka waxaanu u baahanahay inaynu dadaalka liblaabno oo saddex laabno walina meel hoos inu taagannahay سومها هني حكومة دوتي تذكي يلا يدا دولة دي هني هرك شو ما بنعمل مرة كنا أرض كل اللي حكومة دو وحنا وحي أودي دا وحنا وشعب كا طبعا شعبه أنت تمرتوا دا وح بدل إنه وي قرب أو قاعدين حكومة دونا رنتي كالنتي دا وحي دير قلنا يوحي تمن تابع يوحي تاجرا وحنا وكا قوتي وح بدل نا رنتي ولي ودي ميجي marka waxaan soo jeedin lahaa oo ku gubaabinayaa xukuumadda iyo dawladda inay wax soo saarka gudaha dadaalkeeda liblaato saddex laabto wixii qalab ah xitaa umada lagu caawin karo iyo wixii iyadoo qaban kartaa wax soo saarka lagu kordhinayo intaba in la maalgeliyo oo dhaqaale lagu bixiyo u baahan tahay.